waxa magaalada Buhodle ee gobolka Togdheer laga dhagax dhigay xarun ay yeelanayso dawladda hoose ee degmada Buhodle, waxaana dhagax dhiga ka qayb galay xubnaha golaha deegaanka dawlad goboleedka Puntland, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay, waxaana ka warbixiyeen dhagax dhiga xaruntani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirkeeda Dhabancad, wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Mire, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu maanta hirgalo dhismahan aan taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose, oo runtii sida aad aragtaan shaqo ka socoto xoog leh, oo maanta seeskeedii la dhigayo iyo dhismaheedii uu bilaaban yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan ugu mahadcelinaynaa ciddii ka qayb qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha dawladda Puntland iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha allaahu, maadaama maanta dhismaheedii uu socdo xaruntii dawladda hoose, inay ku xigi doonto xafiiskii wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha oo dhanba iyo madaxweynaha. Meeshan aanu taagannahay waa xaruntii dawladda hoose, dhismuhu ka socdaan waad aragtaan. Meesha iibkeedii iyo dhismihii waa wada socdaan, ma kala hadhin. Insha allah wixii ka dambeeyana waa dhammaystiraynaa. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay ka qaybgalka ay nagala qayb gashay. Aqalkii dawladda hoose ee Buhodle aanu bilownay, markii horena aanu dhammaystirnay sareebadii, markii ka xigtayna aanu aqalkii dawladda degmada Buhodle aan iyana hadda bilownay, isna aan dhammaystiri doono. Waxaan loo suura geliyey Ilaahay ka sokow madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani, oo markii u horreysayba nagu dhiirigeliyey inaanu aqalka degmada dhisno. Markii horena aad nagula shaqeeyey inaanu aqalka sariibada suuqa ee xoolaha aan isna dhisno. Waxaan sharaf noo ah waa dawladdii u horreysay ee sariibadii hilib ku dhista. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan isugu kaaya keenay gurigii dawladda hoose oo aan halkan ka dhagax dhigayno dhagax dhiggii iyo seeskii iyo dhismihiisii aanu bilownay. Labadiiba aanu isku darray annagoo ah xubnihii golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, gudoomiyihii golaha deegaanka, annagoo dhammaantay odayaashii, annagoo meesha ku dhan. Waxaanu gurigaas aanu dhagax dhiggiisaanu meesha isugu nimi iyo bilowgiisa. Sidaa daraaddeed guriga waxaa naga caawiyey wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gaar ahaan wasiirka nahay oo aanu bilownay boos aanu iibinay dawladda hoose ee Buhodle. Sidoo kale booska maanta shaqadii waanu bilownay. Waxaanu isku darnay seeskii oo aanu iibinay dawladda hore ugu jirtay booskira iyo shaqadii oo bilaabmatay. Kasoo qaybgalkaas oo kaley ay isugu wada yimaadeen xildhibaanadii golaha deegaanka, maamulkii gobolka, odayihii dawladdii hoose, iyo dhammaan odayaal iyo dhallinyaro deegaanka ka mid a dadka reer Buhodle. Waxaan uga mahadcelinaynaa iyo dowladdaba sida ay ula garab istaageen maamulkooda dawladda hoose, garab istaaga iyo mataqaanaa dhismaha. Si khaasa waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad wasiirka. Buhodle ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka Puntland oo xarumahooda dib loogu dhisayo, waxaana sidaas oo kale soconaya dadaallo ku aadan in dib loogu soo celiyo xarumaha danta guud ee loogu shaqeeya bulshada ku nool deegaanadaasi. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.